laba kamid ah darawalada booyada ka hawlgalay biya dhaamis ay horantii sanadkan xukuumadu ka sameysay deegaanada abaaruhu saameeyeen ayaa sheegay in ay ka maqan yihiin lacago mushaharaadkooda iyaga oo wasiirka waqafti arrimaha diinta oo kamid ah gudida ay xukuumadu arintan u xil saartay ku eedeeyay luusiga lacagahaasi iyo in uu dhageysan waayay cabashadooda la xidhiidha mid kamid ah darawalada oo magaciisa ku sheegay Cabdi Xasan Tube ayaa warbaahinta u sheegay inuu markii hore hawlgeliye wasiirka diinta iyo waqafta kadibna lacagahi mushaharka uu ahaa qayb aanu bixin mudane Tube waxa uu sheegay in muddo 3 bilood ah wasiirku dhageysan lahaa cabashadooda bari ka soo noqonay aan soo dhameeyay shaqadii soo gudanay in gaadiidkii xitaa aan wareejinay hawshu aan u tirnay gaadiidkii ayuu lacag tirsuga yirsuga dadii wiili hadana ka bacday ilaa saacad ay imka 3 bilood ba ka soo wareegay shin lacag ka baayno hasaatay waxaan leeyahay wasiir hadda san garatay waxa weeyaan adaa garantay wax xigide waxa weeyaan anuu de imka warka laan ku dari maayo sida saaxiib ka sheegay weeyaan waxaan leeyahay cadaalad darada taaladii wasaaradda diinta iyo waqafta ya waxa weeyaan waa laga sheekeyn doonaa haddaba wasiirka wasaaradda waqafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliland mudane Khaliil Axmed Cabdullaahi oo arintan wax laga weydiiyay ayaa isaguna Khamiista 27-ka Juun sheegay in aanay jirin wax lacag ah oo ay darawaladaasi booyadaha biya dhaamisku ku leeyihiin wasiir Sheekh Khaliil Axmed Cabdullaahi ayaa warbaahinta tusay warqada uu sheegay in ay cadeymo u yihiin in darawaladaasi loo diray mushaharkoodii ay xaq u lahaayeen isagoo dhinaca kalena qaar ka mid ah darawaladaasi ku eedeeyay in ay ku kacay khiyaamo lagu qabtay oo ay ka mid tahay in booyadihi biya dhaamiska loo diray ay hargeysa kaga dhex shaqeysteen arintaas oo qaarkood ay laamaha amaanka u raadinayaan mudane Khaliil ayaa sheegay in uu cafiyay mid ka mid ah darawalada oo farimahan jabaada u soo diray waxaana hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay waqti kasta inuu qanciyo balse aanu u dulqaadan doonin hadalada anshaxa ka baxsan ee hanjabaadii aflagaadada ah ee ku kacayo sidoo hadalka u dhigay runtii waa inaan doonayno inaan sharciga horgeyno oo wixii xaq leeyahayna la siiyo wixii xaq darro ahna dee laga qabto laakiinse in maxaan ku dhaadayo la soo kareysto ragga qaarkood oo la kala ii hadal oo waxa taada darawalitan kamid aha oo weebana hanjabaado kala duwan oo fool xun oo qaarkood ay gaarsan yihiin had demaanta laga ilbaxay iyo gaariban gaari ku dhufanayo waan isqarxinayo muraayadibu naga dalacday wasiirkiyo iyo wixii la mid ah taasna waxa weeyaan caadadeena ma aha dhaqna uma aha wasiiraduna yacni in saa loo ribeeyo ma mudna Xamse Xir Saxayd wararka laanta afka Soomaaliga codka bariga Afrika magaalada Hargeysa.